galabtana inaan daahfurka barnaamijkan bilicda magaaladan geedaha meelaha xun ka baxaan u maleynaya geed jaris wax la yiraahdo waa mamnuuc inaga taane geedaha lama jiro geedaha laakiin geedaha sida xun uga baxay oo bulshadu aysan ka maarmin in la isku maro ayaa la jarayaa si bilicda magaalada iyo isku socodka iyo dariiqyada xirmay iyo waxaas oo dhan ay u furmaan geedaha waxay saaxiib la ahaayeen nimanka khawaarijta la yiraahday saaxiib la ahaayeen nin walba saaxiib buu leeyahay geedahan waa geedaha ay maaragtay diyaaradaha inay ka hoos galaan oo baktiga ay la hoos galaan oo maaragtay ay ku hoos dhuuntaan ayay kolley u daysteen baan u malaynayaa ee magaalo lagu nool yahay sidaan geeduhu uguma baxeen marka inaysan nolol ka rabin magaaladan bay daliil u tahay marka waa ka mahadcelinaynaa hay-addii garatay iyo maamulkii gudbiyey baahidaas magaaladan dhirayn waa u baahan tahay sideedaba dhir waa u baahan tahay bacadkan iyo ciidda iyo kulliya dhir laga xigsaday u baahan tahay meelo fiicanna si fiican bay uga baxday runtii maalin dhoweyta meelahan aragnay hoostooda waaba si fiican baaba lagu nasan karaaba marka geeduhu faa'iidana waa leeyihin waa kuwaana halkan nagu yaalla laakiin kuwa meelaha xun ka baxay qalalay sida xun u baxay kuwaas weeye sidoo kale arrinta wacyigelinta bulshadana waxaan rabnaa maalmaha oo dhan waa joognay marna khawaarijta marna khawaarijta saaxiibadeedu waa annaga nidhi cali garoobkan ama geed jinnigan saaxiib buu lahaa waxaa kaloo saaxiib la ah daroogada iyo khamriga saaxiib bay leeyihiin waxaa weeye ummadda in lagu fidneeyo ayaa maaragtay loogu talagalay arrintaas dagaal xooggan maanta shir weyn baa laga galay hay-adaha amniga iyo maamulka degmada waxaa weeye waxaa la yidhi mamnuuc bay ka tahay bulshaduna inay soo sheegtaan rabna xashiishka iyo khamriga iyo waxa kaniiniga xun iyo cirbadaha iyo waxaas dadka inta maankooda dooriya dhibaatada ay u geysanayaan waxaan rabnaa bulshadu qayb inay ka ciyaarto meesha lagu gada iyo cidda gadda inay soo sheegto waa la xirayaa maxkamad baana la geynayaa dad islaam aan nahay diinteennaana noo diida waxaas ciddii marka gashana waxaa loo mamnuuco qur-aanka iyo axaadiistii lagu qoray oo ay ugu xusan tahay kolley cid isticmaalaysa inay jirto ciddaa isticmaalaysa marka qawaaniin iyo shareecada islaamka ayaa xadiday sida laga yeelayo marka in laga caawiyo oo caawimaad gacan laga geysto ciddii waxaa samaynaysa waa lala tacaalayaa khamriga waxaa lagu tilmaamay inay tahay ummul khabaa'ith waxaa weeye xumaanta hooyadood xumaanta hooyadood weeye khamrigu waxaas xun oo maanka doorinaya oo dhibaatada geysanaya oo wiilku uusan garanayn walaashiis ilmo yar aabbihiis hooyadiis wuxuu garanaya male mar hadduu miyirkiisii doorsoomo arrintaas marka waxaa ka soo baxday nimanka ganacsatada oo baabuurta ku keena waa la qabanayaa baabuurkoodii ayaga maxkamad baana loo gudbin doonaa dadka kaloo gada oo meelaha ku gada sidaasi la mid a askartu hadday ku lug leeyihiin waxaa weeye iyagana shaqaa laga qabanayaa arrintaas marka waxaan rabnaa in gacanta ka geysataan oo wacyigelinta guud bay qayb ka tahay waa la ismaxkamadaynayaa wixii markaan ka dambeeya ha u aamusinina xumaan deegaanka ka jirta deegaankan waxaa loo xoreeyay in wanaag la keeno marka yaan loo aamusin yaanna raalli laga noqon bannaankaa soo istaagaysaan waa laga cabanayaa wixii cadaalad darro ah waa laga cabanayaa arrintaas marka daraagiskuna waa arrin xun oo beledkeenna oo dhan iyo dhulkeenna oo dhan bay runtii aafo ku tahay waxaan kaloo rabaa inaan u baaqo hay-adaha xasilinta ka shaqeeya oo saldhigan barnaamijka deegaamada laga xoreeyo nimankan khawaarijta ayaa lagu talagalay brograamyo in laga sameeyo oo maamulada masalan saldhigaas meel caafimaad iskuul waxaasoo dhan serfiskaasoo dhan in lasoo qadimo waxaan rabaa inaan u baaqo hay-adaha aan wada shaqayno oo maaragtay qorshayaashoodu xasilinta ku jiraan xarar dheere waxay tusaale u tahay magaalo soo kabanaysa magaalo ka soo kabanaysa dhaawicii iyo dhibaatadii loo geystay ayay dadkeedu tusaale u yihiin kuwa deeqda bixiya gargaarka bixiya oo aan aragnay odayaashii oo yidhiaan si teelteel ah ayay wax u yimaadaan dadka waxaa la rabaa in laga qanciyo in marka hay-adihii gargaarkuna ay yimaadaan oo halkan waa xor waa nabad waa kaasaa dadkeedii fadhiyaan kuwii horumarka iyo caafimaad iyo iskuul iyo waxbarasho iyo maamulkan degmadan in la dhiso kuwii ka shaqaynayay iyo amniga iyo kullina
iyagana waxaan ugu baaqayaa inay si degdeg ah intaan joogna xiriiraf inay si degdeg ku yimaadaan intaan joognana xiriiraan la sameeyney qaar badan waa soo jawaabeen qaarna wadada ku soo jiraan oo codsiyaan u qornay intaan halkan joogay bay ku mashquulsan yihiin inay jawaabti ka bixin lahayn keenan marka waxaan rajaynaynaa in degmadani horumarto maal dhowet waxaan tagnay meesha la yiraahdo durdur ragga nacsataa waa qaatay iskoolkii iyo iskuulkii iyo isbitaalkii iyo meeshii saldhigga ahaa yiri annagaa dayactirayna dadka diyaasbarada iyo ganacsatada deegaamadan u dhalatayna iyadana waxaan ugu baaqaynaa deegaan walba dadkiisaa hormarsadee reer xarardheere way isku duuban yihiine inay iyaguna deegaankoodii u soo jeestaan waxwaa haysanaa deegaankan dadka ugu hantida badan soomaaliya ka yimid iyagana waxaan ugu baaqaynaa deegaanka sida reer durdur ay maaragtay u qaateen arrintaas in xarardheere deegaamada hoostaga oo dhanna sidaasoo kale la sameeyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin barnaamijkuna waa noo furan yahay waxaan idin rajaynaynaa inuu guulaysto hay-addana mar kale aan u mahadcelinayna waa mahadsantihiin